منيرو hargeysay tagtay maantana heerkoodii ayaa xirtay ninkan sharma hiil walaal leeyahay aniga miyaa la ila qabaatalo ma nin baan wada qaba anigii sharma ka hiil walaal ma laba qof xaasaan wada nahayo nin wada qabo inantayda aniga dhalay waan eriyaya imikana waan xidhaya ana eriyay waan gowracaya sidaan ana dhalay runtii hooyo kuma akro laakiin waxaan ku sheegayaa haddii aad isku dayday wiilkii gabadha masaakiinta caawinayay hiil iyo hooba la garab taagnaay iyadoo xanuunsan isbitaalada dhaqaatiirta geena baaritaanka ku sameynayay haddii aad isku dayday inaad afka ka qabato oo caga juglayso waxaad ogaataa innaga nooma caga juglay kartid kaala aniga inta afka iga qabatid hargeysa igu xir adduunyo gadoogan ark assalaamu calaykum saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaarayaba halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeye laakiin Shaacir Sheekeye ku soo dhawaada barnaamijka hadalaynta bulshada oo caawa idinku hay inta hooy waxay tahay guriga digi eriday dadkii caawinayay badiga hor istaagtay waata saaxiibayaal intaana barnaamijka ugu gudgalin fadlan subscribe sa channelkayga sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada waxaan maqli jiray waxa la arag waxna laabo hadda caawa aniga ayay haysataaba kadib markii aan arkay hooyo qof hooyo xataa ma dhikalanay no hadda kadib way muqaa waa gabar Soomaaliyeed oo dhibanayd oo xanuunsaneed oo xabsi lagu sii daray qofka sida u galayna uu yahay waalidkeeda subxaanallah muuqaalkan waxa ku arki doontaa waxyaabo ka yaabiya haddii aad magaca hooyanimo u soo ordi jirtay caawa wixii ka dambeeyay inaad ka cararta halis ugu jirtaa shakhsigan aad u jeedaan waa gabar Soomaaliyeed oo dhibanayd oo in badan ba aan rajeenayo in aad muuqaaladeedii arrimaheeda aad ka dharagsaneedeen caawa waxay ku jirtaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa Somaliland arrin familkeeda ku saabsan ayayna darteed xabsi u taala iyadoo waliba xanuunsan oo aan la daaweyn cudurka inuu kansar u eka dhuunta calooshana ay qayb dhan dilacsan tahay dhuunta tuubada cunnada inay dilacsan tahay misna ay dhiig tufayso waxaan muuqaal inta kaga hayaa gabadhan wiilkii caawinayay oo inta loo handaday la yiri lug iyo gacan baan ka jibinaynaa haddii aadan afaaraha gabadhan kala bixin sidoo kale waxaan idin hayaa cod sir ah oo hooyada dhashay gabadhan ay ku hadaaqayso oo markii aad dhageysatid aad runtii aad u yaabi doontid shaki baa ku geli doonaba inay gabadhan hooyadeed tahay adiga shaki ka galiyaan iyadoo aqarsan tahay hooyadeed leedahay laakiin qofkana hooya mis dhii doonti marka codkaas dhageysatid inta laakiin codka idin soo deyn waxaan leeyahay maamada waxaan ku leeyahay haddii aad sharmihil waa aamusay annaga iyo dadka meediyaha ku jiraba ma aamusin kartid gabadhaasna ugu dambeyn cadaalad way haysaa waan caafimaad doontaa insha Allah laakiin marka hore waxaan rabaa inaan la wadaago intaan muuqaalka hil walaal oo gacanta ka taagan ee dhahay gabadhaas hooyad ba xabsi dhigatay anaguna shaqo kuma leeyahay intaan la wadaagin waxaan rabaa marka hore in la wadaago cod sir ah oo hooyadu ay dabcan aan dareemay inay qaar kamid ah familkeeda la wadaagaysay ka ay kaga sheekeynayso gabadheeda iyo inay si cidna kala tashanin inay beerka ka saarto ninkan sharma hiil walaal leeyahay aniga miyaa la ila qabaatalo ma nin baan wada qaba anigii sharma ka hiil walaal ma laba qof xaasaan wada nahayo nin wada qabo inantayda aniga dhalay waan eriyaya imikana waan xidhaya ana eriyay waan gowracaya sidaan ana dhalay xor ana u ah ana soo korsado inta soo leekaystay sidaan doonaan ka yeelaya isaga iyo bil aadan aabaheed baanan u daba fadhiisanayn iyo tii aniga dhashay hooyaday bal markaa ninkan aniga wuxuu miiriyaha ii wadwado uu iiga hadhilayahay iga hadbaan inantayda iiga qaad faraha hadday bugtaana ii bugtaa hadday dhimataana iga dhimanaysaa isma naqaano isku qabiil ma nihin isku wadan ma nihin idaa oo nabadgeli oo caaqilkayga baa la hadlay oo walaalkay baa la hadlay oo carruurta adeerkood baa la hadlay waa bahal indha adag oo dhintay oo uskaga oo saqajaan oo iimaankii ilaahay ka qaaday iimaankii shahaadada bay ilaahay ka qaaday wuxuu sheeganayaa inuu hooyay mar walba wuxuu igu leeyahay maxaa qof gabadhiisa caawinay war adduunka ilaahay ama taajir ahaw ama faqiir ahaw adiga maanta cunugaaga xanuunsan haddii qof Soomaaliyeed walaalnimo u caawinay tuug ma oran lahayd war waxyaabo ka yaabaan ku arkay arinta tuug miyad oran lahayd waxa dhilay walaalo qeyr Allah ku siiyo ama gabadheeda ana daawaysan kara oo ana daawaysanay iska dhaaf waa maasanta ama inta gabadheeda maxaa waysaa oo ku tiri kartaa intaan hay waayi intaan ugu dar oo ku daaway يعني وجه كله أو كوفر من هبيراتي مجد لكن
ka waran haddaad tiraahdo waa tuug waa qaa'in waa ay ehdhalay qofkii dhammaay ee gabadhaada caawinay wiilkan waxaan leeyahay qeyr allah sii uu dadaalay wuxuu u baahan yahay in lagu daydo aad buu u mahadsan yahay sharmi hil walaal bal waxay raxla daawataa muuqaalkiisa isagoo arrintan gacan ka taagtay ee yidhi arrintan aniga intaa ka badan ma sii wadi karo familka ayaan u daayay nabaday gabadhaasna god bay ku jirtaa bal dadaalankiisa waxaa loo daawan waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed Muniiro Hargeysa tagtay maantana reerkoodii ayaa xirtay oo jeelka geystay marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in saas u ogaadaan arrinkaasna anigu aan halkaas kaga baxay runtii hooy kuma oran karo laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii aad isku dayday wiilkii gabadha masaakiinta caawinayay heel iyo hooba la garab taagnaay iyadoo xanuunsan isbitaalada dhaqaatiirta geena baaritaanka ku sameynayay haddii aad isku dayday inaad afka ka qabato oo caga juglayso waxaad ogaataa innaga nooma cagal juglay kartid kaala aniga inta afka iga qabatid Hargeysa igu xir bar adduunyo gadoogan arka inta baa rabaa inaan ku yiraahdo kugu sii fogaan maayo waxaan kuu sheegayaa gabadhaas masaakiinta ah ee aad sidaa sheegtay waalidka u tahay ee aad dhashay hadii bay tahay xaqiiqo waxaan kuu sheegayaa kaliya kama xanuunsana ummadda Soomaaliyeed dhan baa ka damqanaysa ay ka xanuunsan tahay ama xabsi ku camcamil heeda ama meel kale gari laheeda ilaa ay inta ay naga tiraahdo sida ay shalay noo soo hor istaagto iyadoo le waan xanuunsanahay ay biri noo soo hor istaagtay tiraan waan caafimaad qaba waan nabad qaba waxaad ogaataa tooshka inaanan ka damin doon oo waliba aan ahaan markaan iska hadlo inaan tooshka gabadhan jooji doonin oo aanan dhii doonin gabadhii waalidkeeda xirtay ka aamusa saas baan toosh kugu ifi doonaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkaas gabadhaas aga hadlayo dara muuqaalada kale shargareyn muuqaalka aan gabadhaas aga hadlayaba أجر بقى أسرع إني إلك شرط لقى باستعجال سو عد كده عد كيجا عد كده كهذا الدربة وميل الجارو إسلام كان ذاتك مد الصومالي مد الصومالي اللي بيقول قال هايين إن جبر داسي أي دول مع الله يستو إسلام كان يستقل بالحبس وجرته جبر داس رئيس الصومالي لانو والله باري الحمد لله كسر لقى مسوهلين وحال أجادي إن حنون كلا أو هيستو وتبدأ دونتي ملا أسكو حتمية أنا بقتر مي سيد جوابتي لقاتيرتو أي شيئين وحال هاي أذر كسر كأجدو إلى كسر أنا قريدين بيجود قبتها وحلي عواش أنبا دي العسن بقى كورن قفك هدي حبس الوصي درول السحر لا حول ولا قوة إلا بالله ومعناه هو حاسين ومد قدام بيسوى قبلنا ولا بعد غاتيرتو هالشيئين عواش فرنتها ودي العسن تيديك متجسو أسا حبس الوصي در مركو ما أدري رئيس ميلان لما أنت مدحدا أنت قبلنا سوق ممكن كرتا حدين شيء جا قبلنا ويدول من تهاي والد كذا دول ما عد كلام دول من shalay bay soo istaagtay ummadda Soomaaliyeed oo dhays hal ay caawiyo waxa la qabto qof kasto awood u leh ama baawar u leh ee Soomaaliland maanta jooga inuu ka soo saaro awood xabsigaas ee hooyadaasna runta u sheego awooda ee kala dhaxgala waxa dilaa sida madaxweynaha aqar waa lagu weydiinaya madaxweynaha waxa leeyahay aqar waa la weydiinaya madaxweyne arrinta u kuurgal oo ka warhay oo gabadha masaakiinta way dulman tahay familkeedana dulmay gaar ahaan hooyadeed baa dulantay gabar xanuunsan oo xabsi la gelinayo never ولقي واحد أنا مقلي أو أركمه لكن سوماليد واحد ترى ذا وحلا أرق وإحنا اللعبة طبعا وحواء نحن واللامين لكن وحنا لا مد سوماليان ملك سوتشوغان هلاك عقب داس هلو ديو أنت عدالة كليس عدالة بما أنت نقب عنتاي دول من فمري بحث هذا مصدر شو مقال كان شعشق للسايو مقال ده بحصل